baatay waxay noo maraysay iyadoo jirjirka ka dhacday markii uu ku yidhi ka basri anigu kuma jire weliba wuxuu ii raaciyay bay tiri haddaad wada joogeena doonayso inaga basri anigu uma jeede ilmo kale hadeera. Halkaas waxay soo xusuusay heestii hibe maxamede ay odhan jirtay leefo haliqinta dhurtay horseede labtaydanay lululkaygada. Marka waxay tidhi markaan jirjirka ka dhacay cabaar kadib waan soo toosay, waxaan arkay anigoo dhulka jiifa hareerahaan eegay, nasiib wanaag caruurteydii maba joogin imana arag. Waxay tiri shandad yar baan la soo baxay, alaab xoogaaya baan ku gurtay, hotel baan kiraystay habeenkii. Caruurteedana waxay tiri iminka waa dad waaweynoo iyagii baaba istibiraynta badanoo waxba igama baahna. Marka text message baan u diray, waxaan ku yidhi hooyo caawa waan maqanahay, waan shaqaynayaa sidaa u ogaada. Hotel yaroo qurux badanoo aan jeclaa bay tiriyo area aan hadii jeer ku lugayn jirayo biyaha ku dhow baan kiraystay, oo aqal yaroo kale ah baan qolka kiraystay. Talaa igu caddaatay, maxaad samaysaa caruurtaadii hadeer waxay ku moodayaan inaad waxaysunay hooyadiin masuuqay gasha. Talaa igu caddaatay, aabbahay weli waa nool yahay, sidaan ugu sheega walaalahay, cidiyoogi ma jirto, cidaan u sheegtay ma jirto. Marnaba horta niyadeedu kuma soo dhicinna, ilmahayga iska soo rido oo aan dembi intaa leeg ilaahay ka galo subxaana watacaala iyo naftaydaba. Ede waxay igu cuslaaday uun halkaad ka bilowdaa, maxaad samaysaa? Waxay tidhi waa iska tukaday, qur-aan baan iska akhristay, anoo qur-aankii sidaa akhrisanayo dhabta ku haysta baan ku gamay bay tiri. Dabadeetna waan riyooday bay tiri. Waxaan ku riyooday anigoo duulaya dhul qurux badan oo buuro iyo bad iyo webiyo iyo cagaar iyo dhir iyo shimbiro iyo adduun saa isugu qoofalan bay tiri, oo wada kala kalara aada moodayn saa laysugu dhafay, anoo dul heebaabaya bay tiri. Oo waxay tiri balanbaalis wada kalari hareeraha igala tartamayaan, qaar iga horeeyaan, qaar igu dul ciyaarayaan, qaar hoostayda marayaan. Waxay tiri waxaan maqlayaa markaa qosol ilmo yar caruurta yar marka la kalkaleynayo kale. Waxay tiri laakiin ma arko hareerahaygaan eega, inkastoo qosolkuna aan maqlayo ilmaha aan arkayn bay tiri. Welwelimahayo content, I am content, farxad dareen aanan kaaga sheekayn karin bay tiri, iyo halkan kuugu soo koobi karin fadxiya ayaa saa ii xulay fudayd. Imagine adigoo duulaya, bal ma dareemi kartaa adigoo duulaya? Haabaan ku yidhi kasanu intaa waan duulaa, riyooyinkayga waan ku duulaa, marar badan waan duulaa. Ilaahay rabbigay oo jannadayda, waxaan jeclaan lahaa guri badda eegaya iyo anigoo baala leh intaa haddaan isku helo. Marka waan garanayaa baan ku yidhi, waan garanayaa, waan fahmayaa duulidda. Habeenkaan ku riyooda anoo duulaya bilo dhan baan farxad dareemaa. Anyway, waxay tiri marxaggan aanegaa ilmihiiraa maan raadinayaa sidii wuxuu iga dhuundhuumanayo kale. Waxay tiri qosolkun baan maqlayaa. Markii dambe waxay tiri anoo gamcaha saaleh sidii wax duulayo runrun oo kalaa baan soo baraarugay bay tiri. Markaasaan intaan fadhiistay bay tiri hareeraha sidaa u eegay, mise qolkii baan ku jiraa, farxaddii weli igamay tegay, waan dareemayaa maan cadhoon maadaama aan ka toosay riyadii quruxda badnayd. Waayo marmar waa la cadhoodaa marka riyadii quruxda badan laga kaco. Waxay tiri markaan dareemay inaan riyoonayay oo ay riyo ahayd, baan sida libaaxa waxay tiri sariirtiisaa uga soo booday. Markaasaan daaqadii intaan tegay daahyadii sidaa u kala dhiftay, quruxda waxay tiri meeshii quruxda badnayd, biyihii iyo xaggaa iga soo eegaya, iyo waxay tiri markaasaan spring bay ahayd, oo waxay tiri roobabow weeyaan quruxda waad yaabaysaa. Waxay tiri qorshe waxay igu soo dhacay markiiba aada muddo in aan weligay kasii shaqaynayay,
sidii aan caruurtayda ugu sheegi lahaa ee ula wadaagi lahaa bahay iyo dadkayga iyo ehelkayga oo dhan oo qorshaysan oo nidaamsan baa igu soo dhacday, bay tidhi caruurtaada la hadal, waxaad u sheegaysaa inaadnan isbarateen, inaad isjeclaateen, inaanad doonayn inaad ku degdegto, inaad ismahaarsateen, in hooye intaasoo dhan baan idiin samray oo idin soo korinayay, idinku soo tabcay, inaan afka idinka soo geliyo nin ma doonayn, laakiin sida bini aadan baan ahay, nin wanaagsan baan bartay oo aan mooday inuu wanaagsan yahay, iska baraa igu soo dhacday. Deetana inaanu ismahersanno, waayo ma doonayn xaaraan inaanu isku aragno, dee xataa ku sheekaysanno. Markaa sidaa awgeed hooyo ayaan dee ninkan ku guursaday. Kadibna waxaan ogaaday inuu ninku xaasi caruur leeyahay hooyga qariyay. Aabbaha iyo reerkiinana sidaasaad ugu sheegaysa, waxay tiri culayskiiba waa layga dulqaaday, bay tiri. Waxaan dareemay isla markiiba in ducadaydii ahayd oo Allah take the wheel, ilaahayow rabbigayow adaan talada kuu dhiibay inuu ilaahay taladaydii la wareegay, qorshahaygii suukay dib riday. Waxay tiri taba baan idhiyo hoteelkii baan checkout ku sameeyey, waxaan tegay kafe yaroo iyadna meesha ku taallo aada u qurux badan oo jeclaayo, bankeeg macaan lagu sameeyey, bay nooc kastoo quraaca oo aan doonayay baan dalbaday, bay tiri. Waxbayga ma gelin, I'm pregnant, waxaan doonaan cunayaa, waxay tiri celebration baan ba iskaga galay, bay tiri. Ninkiiba distant memory buu noqdayba, xusuus iga fog ayuu noqdayba. Waxay tiri magacyaasaay horcanlay, talo hadduu wiil yahay ma saleebaan baad u bixisaa, ma saciid baad u bixisaa, ma hanad baad u bixisaa, ma raagaad u bixisaa, talo maxaad samaysaa. Waxay tiri magacyadiiba saa sidaa iigu soo qulqulay, bay tiri. Hadday gabar tahay talo maxaan u bixiyaa, ma sagal, ma siraad, ma cawo, ma ayaan, talo maxaan u bixiyay. Waxay tiri magacyadiiba saa iigu soo hiray, bay tiri. Waxaan la bixin lahaa, waxaan imaajin garayaa anigoo meelahan bicycle-ka ku barayo oo maaragtay caruurtaydiio babygeygii yaraayoon xambaarsanahayo, labadaydii caruuree waaweynaa marba isku dilayaan oo kala boobayaan walaalkooda ma walaashooda. Waxay tiri qorshaan ba iska galayba, farxad shaqada waxaan galaa, bay tiri labada. Markaan cuntadaydii ka dhargay ee iska farxay cabaar iska soo lugeeyey, aana iga qasnayn, bay tiri, farxad sidaa la igu dul qubay, bay tiri. Ayaan gaarigaygii anoo kusoo socdaa in yar turunturooda, turunturo yar waan sidaa u yaro turunturooday, bay tiri. Datana markiiba calooshaan isqabtay, bay tiri. Waxaan isiri haddaad dhacdid ilmahaaga xafido mabaan dhicin, bay tiri nasiibinaa. Gaarigaygii baan iska soo galay, waa iska soo daraafgareeyay dhakhtarkii baan imi. Gaariga markaan kasoo degay, bay tiri kuraasadaydu waa leather, saa labadii lugood bay isugu soo dudaan usoo degay, bay tiri. Aan istaagay kursigaygii dhiig baaba qulqulaya. Isla markii waxaan dareemay, tiri, in ilmihii malaa'iga dilmay wax gaadheen, dee waa nurse, you know. Waxay tiri markiiba jaakadaydii oo kursiga kale taallay baan tiigsaday, waan gashaday. Waxay tiri waan soo cararay dhakhtarkii baan imi, gabadh nurse oo aanu saaxiib nahay oo isla shaqayno baan markiiba u sheegay. Waxaan ku yidhi, bay tiri, I'm pregnant, I think I miscarry, uur baan leeyahay, ilmihii wuu iga dilmaan umalaynayaa, icaawi. Markiiba waxay tiri area private oo loogu talagalay dhakhaatiirta iyo nurseski iyo dadka cusbitaalka ka shaqeeya baa layla cararay, waa lay eegay, uu dilmay ilmihii. Waxay tiri qol yaroo qurux badanoo aan ku nasanno baa la ii furayo la igeeyey. Waxay tiri waxba saadna maa noqon, ilaahay wuu iga masaxay wax walba, wax walba ilaahay sidii wax aanan anigu waxbaba gacanta ku hayn, wax walba la ii diyaariyey. Qorshihii ilaahay, taladii aan ilaahay u dhiibay, dee kama booyi karo, wax iga weyn baa meesha socda, bay tiri. Waan dareemay in wax iga weyn oo iga awood badani ay maaragtay arrimahan kala debirayaan, waayo waxaan dareemay, bay tiri, ilaahay inuu subxaana watacaala haddana dee yaasturay. Si kasta oo aan anigu qorsho fiican uga fikiray oo uu igu soo dhacay, malaa ilaahay subxaana watacaala wuxuu i tusayey markii aan riyoonayay in aanan marnaba ku fikirin inaan ilmahayga wax yeelo, oo la ii siqiiranayo. Baan u fahmay, bay tiri, taladaa wanaagsan iyo waxaa go'aanadaasoo dhanna ilaahay inuu dawga i tusayay saxa ah. Dabadeetana wanaaggii aan go'aansaday in maaragtay ilaahay subxaana watacaala igu sharfay
oo aanuba igelinin positionka ah inaan caruurtayda la wadaago arintaas iyo waalidkii weliba aabbahay. Allahu akbar, yaa Allahu akbar. anoo tiviga iska yara eegay bay tiri, baa telefoonkii koobadinka yaalay baa soo dhacay bay tiri, oo cusbitaalka gudihiisa aho. Waxay la soo hadashay inan nurse oo kale, waa nu saqaana markaasi, waxay ku tiri hey, dr Bradley baa doonaya inuu ku yimaado inaad cidna haysoo deynine, maxaanu samaynaa? Aan dr Bradley kaaga sheekeeyo bay tiri, hadaba fadl. Dr Bradley mar baa shaqada nala wada qoray bay tiri, lix sano isaguna markaasuu internshipkiisi wixiisii soo dhameeyey oo practica bilaabay, aniguna sidaasi leeg 30 jir buu ahaa bay tiri, aniguna 20-30 jir baan ahaa. Dr Bradley waxay tiri waa bini aadan horta ilaahay qurux ku manaysta, 6'2" oo kale. Markii shaqada nala qoray ayaa ismaanu arag maalintii ugu horreysay bay tiriye, laakiin markiiba nursetii oo dhan baan ka maqlay nin waxa la qoray shaqadii dr Bradley. Oh my god, haddaad aragtid siduu weeg yahay, malaa'ig waa kan, waxay tiri. Anigu markaa maan arago waxaan iska qorshaystay dee nin qurux badan kolley siday sheegayaan, laakiin ismaan lahayn sidan uu eeg yahay. Qacdii ugu horreysay aan arkay bay tiri dr Bradley, madaxayga samaha waxaa kusoo dhacay vision aragtii Khalid bin Walid marka laga sheekeeyo haliyeynimadiisi iyo geesinimadiisi iyo haybadiisi iyo timaha halkaa u jooga, iyo waxay tiri sibuu ma garanayo, sibuu asxaabihii iyo waxay uguleeya kadabay tiri, waa ninkaa haddana dee aan muslimna ahayn. Waxay tiri dadkii meesha joogay oo dhan hablihii waa laga wada daba dhacay bay tiri, inankii akhlaaqda, edabta, kalgacalka sidii uu wanaagsanyahay bay tiri, dadko dhan buu hagaraya, qof kastuu raali gelinaya, madaxda dumarka ka wada dhunkada. Waxay tiri qof bini aadan aad iyo aad u wanaagsan surgeon weeye bay tiri. Laakiin dee anigu inankaa dee aanu isla shaqaynay caadiga un baanu arkay bay tiri, isaguna show wuu iga helay. Waxay tiri gabdhihii kaloo dhan misay u rajaynayeen inuu kaxeeyo ama shukaansado, ayuunbuu maalin iyinbay gu tiriyo wuxuu igu yiri, maymuun, what kind of food do you like to eat? Cuntada noocee baad jeceshahay inaad cunto? Markaasaan ku yiri bay tiri, cuntooyinka nooc kasta waan ka helaa bay tiri, laakiin sidee waa inay xalaal yihiin. Markaasuu igu yiri bay tiri, what's xalaal? Markaasaan u micneeyey bay tiri. Markaasaan ku yiri bay tiri, midda kale dee anigii adigu cashaysu ma raaci karno. Markaasuu yiri bay tiri, waayo. Markaasaan idhi, anigu muslim baan ahay, gabadhaha muslimka ahayna dee nin keli kuma noqon karaan oo ma raaci karaan. Markaasuu yiri bay tiri, wow, that's fascinating, waa cajiib, xataa asxaab ma noqon kartaan? Markaasaan ku yiri bay tiri, ma noqon karno. Markaasuu yiri bay tiri, wow, waaba cajiibe. Islamarkiiba dadkani dee waa curious, waxay jecelyihin wax walba inay ogaadaan. Islamarkiiba wuxuu bilaabay tiri inuu baaritaan ku sameeyo diinta islaamka. Waxay tiri laba wii kadib wuxuu yiri bay tiri, asalaamu calaykum. Markaasaan ku yiri xareerahan eeg, waan yaabay. Markaasaan ku yiri xaggaad ka baratay? Markaasuu yiri bay tiri abin. Markaasuu yiri bay tiri beryahanba research baan ku sameynay diinta islaamka, kitaabna waan soo iibsaday, waxaan bilaabay inaan akhristo. Waxaan hoostaan iska fanjiiniyay bay tiri, waxaan alla ilaahay rabbigay waan u dacay, ilaaw soo haday, ilaaw soo haday. Laakiin dee anigu wax weynba kama soo qaadin bay tiri. Inankii berigaa laga bilaabo dadka wuu iga xigsaday, maalin walba waxa wuu weydiiyaa, qur-aanku wuu xiga weydiiyaa, maaragtay history of islaam, taariikhda islaamku wuu xiga weydiiyaa. Aniga laftaydii baa qasab waxay igu noqotay dr Bradley baa ku sugayay wax ku weydiin doonee, sii baro. Anigii buu diintii igu inspire gareeyay bay tiri, inaan diintii barto oo qur-aankii barto. Oo dee qof waxay tiri dee markaad diinta ku dhalatay waxaad moodaysaa inaad taqaano qur-aanka inay iska yara barbaratay, laakiin marka lagu challenge gareeyo qofaan diintaadii haysani uu kaa badiyaba adna waxaad soconaysaa dee you have to keep up. Sidaasaan dr Bradley waxay tiri asxaab walaaloo kalaa ku noqonay. Laakiin markaa dr Bradley wuxuu ka mid yahay doctors without borders, dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn, oo 6 biloodna anagu nala joogaa, 6 biloodna wuxuu raacaa doctors without borders. Iminka wuxuu ku maqnaa Syria muddo sanad ah, sabaarikal buu qaatay, sanad buu naga maqnaa bay tiri dhan.
marba email buu soo diraa dhowrkii bilood ba marbuu email ii soo diraa markaasuu igu yidhaahdaa bay tidhi the amount of suffering dhibaatada aan arkay waxyaabahaana waxaasuu iga shakeeya bay tidhi gabdha dhalinyaraa waxabada ku dhaceen caruur disable noqotay dee masiibada ku habsatay syria waana sababaha keentay inuu sanad dhan maqnaado isagoo maaragtay awl lix bilood maqnaan jiray emailkaygu ugu dambeeya wuxuu igu yidhi I have a surprise for you marka waxaan isiri bay tidhi wuxuu kuu sheegi doonaa dee inuu guursaday malaa gabar siiriyaanaday iscaashiqeen oo isguursadeen marka dads dr bradley walaal oo kale wiil cadoo walaalkay oo kale ah oo dee maaragtay qof wanaagsan oo genuine oo weliba mar walba aanu duceeyaan dhado ilaahay soo haday rabbigayo indhaha qalbiga kayeg ma fogo indhaha qalbiga kayeg ma fogo waxaan yaaragu